waxaan rabnaa maanta inaan soo gaarsiino fariin dawliya oo sharciya oo lagu soo rogay dhammaan shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dawladda ah. Waxaan ka horeysiinayaa wasaaradda shaqaale fara badan oo isugu jira ku meel gaadh joogto oo shaqaalaha aan ku meel gaadhka ahi ay qaar lacag qaatay iyo qaar aan lacag qaadan leeyihiin. Horta waxa aan qiraynaa oo halkan aan ka sheegaynaa shaqaalaha ugu shaqada badan oo ugu shiftiyada badan waa shaqaalaha ku meel gaadhka. Waxyaabaha lasoo arkay wasaaradda ganacsiga iyo warshadahan soo maray aan ku arkay tanna ku arkay, qofku marka uu shaqaalaha rasmiya noqday ku meel gaadh ka baxo, boqor buu isu qaataa, wuxuu isu qaataa inaan cidna wax yeeli karin. Laakiin inta uu ku meel gaadhka yahay waa firfircoon yahay, wuxuu soconaa meel gaadh buu isleeyahay. Labada qofba ama ku meel gaadh ha ahaado ama shaqaale joogta ha ahaadee, waajibaad isku mida laga rabaa oo shaqo oo wixii loo igmaday meeshan uu yimi ah. Laakiin arrintaas waan dareesiinaya oo arrin jirto ah inay shaqaalaha ku meel gaadhkay wasaaraddan jooga aada u shaqeeyaan. Waa dhiirigelinaynaa, wax ku filan oo ay helaan ma jiraan inta badan, laakiin insha allah waa la dadaalayaa, way heli doonaan. Halkan waxaa ku qoran iminka 237 shaqaale ah oo la rabo inay suulka saaraan oo suulka la baro oo ay suulka saaraan subax kasta. Suulka waxaa sharciyan la saaraa 8 subaxnimo wuxuuna dhammaadaa 4 galabnimo. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu 8 saacadood shaqeeyo. Waxaa jirta oo wasaaradaha iminka laga dabar goynayaa, qofku wuxuu iska imanayaa 12 fiidnimo wuu iska saarayaa, markuu doonaabuu imanayaa wuu iska saarayaa. Qaar baa saacado dheeraada samaystay, 12 iska imanayaan qaar habeennimo se iska saarayaan, wuxuu soo saarayaa saacado dheeraada. Marka mana qof shaqeeyana ma aha. Marka waxa kale oo jira suul shaqo. Suul shaqo waxa weeye ama shifti ha ku jiro ama 8 ha yimaado 4 ha ruuxo, shiftigu uu ka duwan yahay. Shiftigu habeenkii buu qofku geli karaa, waqti aan la shaqeyn buu shaqeyn karaa habeennima, subaxa wuu soo kalihi karaa, galabtii buu waqti dambe soo geli karaa. Dee inagu waa ka duwanay wasaaradaha caadiga ee shaqeeya, waa ka duwanay waxaan wasaarada 24 shaqeynaa. Marka suulkuna wax dhibaato ama leh, wuxuu kala saarayaa qofka shaqeeya ee waxa yara uu helo xalaashada iyo qofka aan shaqeynay wasaaradda imanin ee haddana lacagta qaatu kala saaraa. Suulku ma yaqaano qofku wuxuu yahay, inaad la saaxiib tahay, inaad iska dhaafi karto, inay agaasimaha isku fiican yihiin, midna ma yaqaano. Suulku wuxuu yaqaana ma saartay mise maad saarin. Haddaad saarto waa ku sheegaya, haddaanad saarin waa ku sheegaya. Marka qof suul ka caban karaa ma jiro. Maalin dhaweed waxa ii yimid igu yidhi waa lay dulmiyo suulkan saaraa. Dee waan u eegnay uun dabeedna ibir buu soo baxay, halkaasuu ka baxay, si waan cidna la murmayn. Cidna ma keeni karo, xildhibaan uma caban karo, wasiir uma caban karo, bikoo suulka muu saarin. Marka horta waxa laga cabanaya la tirtiraya, iminkii la doonayay in wax laga qabto waa sidaas. Marka wasaarado badanna waa laga hirgeliyey, wasaaradaheennana waxay ka mid noqonaysaa wasaaradaha laga hirgelin doono. Suulsaarkaas ayaa la rabaa in laga hirgeliyo wasaaraddeenna 237 qof maanta. Waa wax dawliya, waa wax shaqaalaha la rabo in nidaamka lagu baro, waa wax la rabo in ay shaqaaluhu ku raboobaan. Waana waxaan lagana nagu waajiba, khaasatan agaasimaha shaqaalaha iyo waaxdiisa iyo agaasimaha guud baa ka mas-uula. Qofku markuu shaqaysan waayo ee aanu suulka saarin, waxa uu shaqaystay baa loo gudbiyaa agaasimaha shaqaalaha soo gudbiya, isagoo aan cidna dulmayn, aniguna waan saxeexaa. Hadduu 2 casho shaqaysta, 2 casho qaadanaya. Hadduu bishoo dhan samaystana, bishoo dhan buu qaadanayaa. Marka maanta laga bilaabo. Waxaa kaloo inala jooga oo goobjoog inala ah halkan guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, 2 qof oo ka socda oo markhaati ka noqon doona in wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maanta laga furay suulsaarka shaqaalaha ku meel gaadhka ee wasaaradda. Laga bilaabo maanta suulsaarka shaqaalaha ku meel gaadhka ee wasaaraddu wuu furan yahay. Waana dhaqan gelinaynaa, waana ku dhaqmaynaa, waana sharci dawliya. Idinkalena inaad hirgelisaan baan doonaynaa oo aad ku dhaqantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.